السلام عليكم صدى وادا خياري ما انت واحد لغدا واقعي امتحان كي فصل كلا يتبراد اللو قد بيجا مع ده دالك حسا هاتي سيدي اللفلي من نقونين ونتيجة دي اللف سادليني ما ينصح بحن ويران دادك قار كدبا واحس لها سنادك هوري مدام صدى نكونو عرضي او قد بيجا مع ده سند كانو ويران لحدن كون اما وكنت كون يو قد بيجا حسا هاتي ساس مدعين waxa imtixaanka u fariistay 845,807 waxa 400% iyo dibac ka sareeya keenay 72,367 arday taas oo ka dhigan in 403 oo kaliya ay gudbeen jaamacadaha tani waxay ka yartahay 3,000 oo arday ardaydii sanadkii hore u fariisatay imtixaanka dibacaha ugu sareeya waa 649 oo natural science ka oo laga rabeey 700 oo dhibcood waxana keentay gabar ku sugan Addis Ababa halka cilmiga bulshada dhibcaha ugu sareeya uu yahay 533 oo laga rabeey 600 oo dhibcood waana weel natural science ka markaan eegno 205 arday ayaa keentay 600 iyo wixii ka sareeya dhanka social kana waxa 500 iyo wixii ka sareeya keenay kaliya waa 15 arday oo kaliya dhanka magaalooyinka markaan eegno dibcaha ugu sareeya waxa laga diwaan galiyay magaalooyinka Addis Ababa, Dirab iyo Harar taas oo ku tusinaysa in magaalooyinkaasi waaweyn ay ka waxbarasho fiican yihiin magaalooyinka kale ee miyiga iyo waliba deegaanada intooda kale dhanka dugsiyada markaan eegno waxa imtixaanka looga fariistay 3,106 dugsi waxaana hal ardayba aanu u baasin 1,328 dugsi taas oo ka dhigan in 40% iyo 2.8 dugsiyadaas ayna hal arday ka gudbin waxa sa jira 5 dugsi oo dhamaan ardayda imtixaankaas u fadhiisatay aw wada baaseen inkastoo aan la shaacin dugsiyadaas halkay ku yaalay hadaba maxaa laga baran karaa natiijada liidata ee ardaydeena waxayna tusinaysaa natiijada liidata in ay tahay waxay soo biirsaday muddo ka badan 12 sano taas oo keenaysa in ardaygii muddo 12 sano iyo ka badan wax soo baranayay aanu dadaalkiisii noqonin mid miri dhala waxaana tusinaysaa ardaygaasi in markii uu waxbarashada ka bilaabay KG-ga ilaa iyo maanta oo fasalka 12 imtixaan u fariistay muddo 15 sano qiyaastii in waxbarashadiisii ay ahayd hal bacad lagu lisay oo aan la gelinin waqti badan asaga uuna dadaalin waalidkiisa ay la dadaalin macallinkii waxbarayay aanu ahayn macallin ku habboon waxbarashada bugaagtii wax ku baranay ay ahaayeen kuwa lagu khasaaray dhammaantood haddaba maxaa laga baran karaa waxaynu aragnay inuu jiro fashil dhanka waxbarashada sixitaankeedana loo baahan yahay in hoosta laga soo bilaabo waxa kalena aragnay in loo baahan yahay in la sameeyo shaqo wadareed aan loo kala harin oo ay ugu horeeyaan bahda waxbarashadu waxa kale oo loo baahan yahay in hoggaaminta waxbarashadu ay sidan isku dhaamaan oo ay la yimaadeen isbeddel saliya bara dhanka kale waxa loo baahan yahay waalidiinta iyo macallimiinta iyo waliba cid kasta oo waxbarashada ku shaqalina inay iyaduna qaybtida ka qaadato sidii waxbarashada loo tayin lahaa tusaale ahaan haddii ardayga maanta fasalka 10aad dhigta sanadkan ama 12aad dalacaya aan la gelin dadaal ka badankii hore ma muuqanaysa sanadka soo socdana inay iman doonto natiijada ka wanaagsan balse waxaas ka sii muhiimsan taas in ardayga fasalka 1aad sanadkan dhiganaya in 12 sano ama 11 sano soo socota la geliyo dadaal aan kala go'ol lahayn oo lagu xalinayo dhibaatada waxbarashada Itoobiya haysata taas oo 15 sano la soo dhaafay guud ahaan waddanka oo dhan ay ahayd dhibaato laga wada sinaa sida darteed waxbarashada Itoobiya waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah oo aan loo kala harin dhanka kale maxaa ugu muhiimsanaa khudbada furitaanka madaxweynaha Itoobiya maanta ka jeedisay fadhiga labada gole ay ku soo bandhigtay waxqabadka iyo jihooyinka xukuumadda federaalka madaxweynaha ayaa fadhiga labada gole waxay ka jeedisay khudbo socotay ku dhawaad 40 daqiiqo oo ay ka hadashay dhinacyada nabadgelyada horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada qorshayaasha maray ka hadlaysay waxay sheegtay in fursado shaqo dibadda loo abuuri doono 500,000 oo qof oo muwaadiniina wadalka dibadiisa loo diri doono kuwaas oo la tababaray waxay kala sheegtay in dalka gudihiisa fursado shaqo loo abuuri doono muwaadiniin ka badan 3 milyan oo qof
diblomaasiyadda daraska Mareykanka waxay xustay in Itoobiya si xoojin iso ilaaqaadka siyaasadeed ee la wadaagto wadamada daraska in markan dhaqaalaha xoog lagu saaro arrimaha muranka xuduudaha uu ka jiro gaar ahaan dhanka Suudaan oo kale Mareykanka waxay sheegtay in lagu kala bixi doono sharciyada caalamiga ah iyo biseelka diblomaasiyadeed ee Itoobiya Mareykanka waxa laga bartay dagaalkii TPLF ee dawladda federaalka ay waxa sheegtay in laga dhaxlay in hadda wixii ka dambeeya wixii kala aragtida duwanaansho ee jira aan lagu xalin karin qurcaaradii balse lagu xaliyo wada hadal sidoo kale waxa hoosta ka xariiqday in dawladda federaalka ay markasta ka go'an tahay in wada xaajido la kasho cid kasto ka aragtida duwan taasna ay ku cadeysay sida uu maareeyay dagaalkii TPLF iyo gudahan culadii uu qoyay mana jirtay tiri madaxweynuhu cabeed ka dhacdo wada hadal in lagu dhameeyo dhibaato taagan anaga wada hadalay xitaa hadaan isfahmi weyno xalku inuu noqdo dagaal ma aha ayay tiri markale goob dagaal hadii goorada la isdaro cid ayuun bay leeyahay turaacdaa balse wada hadalku labada dhinacba guul ayuu u harsadaa Mareykanka si dhibaatooyinka dalku ka dhaxlay sooyaalka iyo taariikhii la soo maray ayaa waxa sheegtay in aan loo baahnayn wax shalay dhacay aanu bari ku noqon caqabad balse loo baahan yahay inuu noqdo cashir wax laga barto waa inay noqoto taariikhda shalay kaliya tixraac dhisme iyo wadajir balse inayna noqonin mid wax duminaysa waa inay albaabadeena u balaqnaayo tir madaxweynuhu wada hadal iyo wada xajood isla markaana aan xoojino midnimada qaran ee dalkeena Mareykanka Commission-ka wada hadalada qaran ayaa waxay sheegtay in labadii sano la soo dhaafay uu ku guda jiray gogoldhig iyo travel sheesi balse sanadkan uu gudagalayo amba qaadida wada hadalada dhabta ah ee looga gol leeyahay in lagu dhageysto tabashooyinka ay soo biirsaday sabanada ee ay qabaan qoomiyadaha Itoobiya waxay xustay in lagu turxaan bixin doono gafafkii dalka ka dhacay in la isku fahmo wixii lagu kala duday in wixii dhiba ee dhacay la iska bogsiyo in la toosiyo wixii qalocsamay intii kala fogaatay in la isku soo dhaweeyo inta cilifyada kala joogta in meel dhaxal la isku keeno iyo in aan dhisno dal inagu haboo dhamaanteen waxa inta ku dartay inay muhiim tahay dhismaha dal dadka u dhaxeeya oo la wada leeyahay oo ku dhisan kalsooni iyo aaminaad u dhaxeysa muwaadiniinta isla markaana hadal lahayo fursadii taas lagu hirgelin lahaa wada hadaladana qof kasto wax tabanaya iyo qof kasto jecel jiritaanka Itoobiya waa inuu si furan uga qayb qaataa tiri wada hadalka iyo ka doodista waxa la isku diidan yahay iyadoo lagu kala kicin waa inay noqoto sifada jiilka hadda ee Itoobiyanka ah intaas ayaan ku soo koobayna qodobadii ugu weynaa ee madaxweynuhu ka hadashay qodobadii maanta ay ka jeedisay fadhiga labada gole ee wadanka Itoobiya tan iyo kooxda dambe nabadgelyo